waxaa ka jirta shaqooyin si gaar loo leeyahay oo ay leedahay hay'ad walba federaalku muxuu gaar u leeyahay dowlad goboleedku muxuu gaar u leeyahay dowladda hoose maxay gaar u leedahay isla markaasna inaga lafteena gudaheena ayay marka badan inagu timaadaa marka kala saaridda awoodda iyo wax wada lahaanshaha Soomaalida markaad si u fiiriso waa mujtamac waxaynu nahay badaawadiisu iyo maaragta reeguuranimadu ay ku soo dhawaatay sidaas darteed qof walba wuxuu jecel yahay wuxuu markaa gacanta ku hayo inuu la keliyeysto which aan adduunka ka jirin dowladnimaduna aynu ku shaqeeyay waxay ku fiican tahay wax walba oo la qabanayo inay tahay wax dadka ka dhaxeeyo waxa adigu at the end of the day gaar u leedahay oo meesha rabta la tigi karta maaha waa waxaad kaga tagayso halka aad dowladda ugu adeegayso oo shaqada ugu qabanayso sidaas daraadeed waxaa laga rabaa qof walba oo maaragtay inuu yaqaano halka uu ka shaqeynayo iyo goobta uu ka shaqeynayo sida aan isla markaas uga rabno hay'adaha dowladda iyo awoodaha ay kala leeyihiinna inay yihiin oo qof walba garwaaqsadaa inay tahay wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay oo ay u baahan tahay wixii la wada leeyahayna in la qabto oo la wada qabto waxa la kala leeyahayna la isku ogaado oo waxa la isku ogaado xukumo xumaadaane aad ayaad u mahadsantihiin labada maalmood ee shaqadan idin soconayso waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku ool ah oo wax u tarta bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskeena oo ah mid socda oo mar walba lakab iyo labina cusub lagu daro inta maskaxdan aad halkaan iskugu keentaan ay noqoto mid aynu ula tagno ilaa iyo halka ugu hooseysa waxa aynu kala leenahayna aynu kala asteyno kala naqaano aad iyo aad ay u mahadsantihiin soo dhawaada shirkuna waa inoo furan yahay guul iyo khayr oo idin rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh